الله هو نحرستي وح مجالد عابد واقي قبل كمدوق ما انت لو قتوقتي ادي سنة محمد كافي عبدي وهرو دلي مرحون درهان جامع وحنا دلك توقشدا كو حكومة ادي سنها محكوبة قبل كقل قدود وحنو هرو دلي مرحون درهان جامع محمد كد مركي محكوبة هرتو دا وكار قرتي انو يسوق نفت دافيي مرحون درهان ayaa waxay maxkamaddu go'aansatay in dilka qisaasta ah lagu fuliyo eedaysan maxamed kaafi abdi oo maanta markaasii lagu toogtay magaalada caabud waaq arintan fajaca weyn ku noqotay garsoorii dacwada gacanta ku hayay ayaa wuxuu weydiiyay eedaysan maxamed kaafi wuxuu maxkamadda ka codsanayo waxaan uu eedaysan maxamed kaafi u sheegay maxkamadda horteeda kana qirtay inuu isagu gacantiisa ku dilay marxuun turhan jaamac maxamed diyaarna uu yahay in la qisaaso allah uu naxariisto labada marxuun be subeer maxamed cba masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121